بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka wartimiyeedka inaanu kaga warano wixii maanta dhacay si kooban hadaan u dul marno marka hore saaka markay 6 subaxnimo ahayd ciidanka ama argagixisada Musabbixi uu ka soo diray gobolada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari dagaalkaasi wuxuu soconayay ilaa iyo 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashi uu hogaaminayay oo Maleesiyadii waqooyi ka timi SNM argagixisada ahayd waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi dagaalkaas waxay ku soo dhawaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah waayo xagga dagaal lagama filayn kamana u jirin ilaahay mahadi muddo yar oo kooban waxa lagu guuleystay in la geeyo la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen lagala wareego hub fara badan meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodina laga soo ururiyo laamiga ducihiisa iyo dhulka ay ka baxeen isla markaa waxay haddana dhinacii kala dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba la isula hadhin nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan hadday ugu yaraadaan inay kala bar u qabsadaan way socon weyday ilaahay fadligiis meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jabiyey waana lagaga adkaaday wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay waanu ka xunnahay aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah maxaa jira waxa isku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu colka iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse waxaa halkaa ka muuqanaysa waanu caalamka gaarsiinaynaa Musabbixi inuu ummadda ku yahay argagixiso taliskiisa iyo amarkiisuba inuu ku yahay ummadda argagixiso waxaanu leenahay oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Musabbixi ummadana laga qabto waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur dumar waayeel iyo cid kale toona aan loo aaba yeelin waa tiro aan la koobi karin oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban waa khasaare aad u baahsan annagu kuma faraxsanin dhimashada xad dhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya waxaanu leenahay caalamku arrinta iyo indhaha ka qarsan dawladda federaalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay dawladdu iyada dadkan maamul ah iyada awood ilaahay ka sokow leh iyada wax ka qaban karta isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah sida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale muhiimka ah dani idin kuma jirto taariikhduna wax way qori doontaa ummadana dani ugu jirto waxa sida u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinii waxa ku dhimanaya labada dhinacba waa dadkiinii weeye waxba yaan la oran Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn mar haddii waqtigii ka dhamaaday inuu ummadda ku sii cagaxaartuu doonaya oo ummadda rogo waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay waxay u baahan tahay ummadani gargaar bini'aadanimo waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo waxaanu leenahay wax laga qabtay u baahan tahay